لا صعانوض وها كان عي ما أها وح صومالي دو أيارك تي مركز دي بلور دقو بربر كيد دولة دعي دحاء صوماليا حلي جاس أو كل هاد كان عي جيجي الصومالي ده جارهان مقدسه اللجو كلا بحي حلي حماسة ده قبيل كسرفيسي الدجال هذا قناد كان عي صومالي ده دحدو ده لباتن كيس سنة ودم بيجي وها وقول علوس ميت كمان تكتة جن لا صعانوض مقالو أي كون رأيين كدوات سنبق الله وكون الروح ونوع والب بلشدو أي توقتي أي سوماري لان دقيم إيا مرافيع أن لو أبيرين أودا كغا سوقاضي شعب إسلاح داد سن ونوشو دا سعادية إساقا وطا مرافيع دا خوبكا إيا موردر كمامل كهرقيسا وكو غراع إلا سعانوت ما أها ميد أديكسي جيسا لو سميجي إن لو استعمالو مغالوين أي بوح دافيان داد خيد أه مدحتوية ده هرقيسة يا تلس كم مصبيحي وها هريا لأ ميدادك هو يوين عرور دلي رؤية دخاتير أي كل لايين دقين تمرافيع ده إلا سعانود أي كجيستين كواسي أو هاد بيا عالمية أو كدنا حقوق ذا أذنه دوان هيا ذها قرمذا مذيوبي أقابل سن حقوق ذا إيسانك أيا الشيغ إن لا سعانود ومامولك هرقيسة كجيستين قبض فالله كدنا احنا روش الدبيعي اه اذنه قفك كم قلع سعانوت ما صوران كرد دنبية الدقال يا حقيقوين كقرار السوماري لانو قيستي شعب ودودة يرهبي تانكودة دعدوين كأرقق حالي اكد عيلا سعانوت وحا كلية دريمي كرقوب شوغا حادر وحا مركي اي وحد عيه انت بضن الضد كرير لا سعانوت وحا هرتو دا كنا في بحي اهل كودة وان وحبق قلبصان السيانو سو قدبنو حقيقة اي قار كلي يهين دو قيمها لا سعانوط وحانو كور قلي قودهان حالد مقارد لا سعانوط وحان بوغضي قرية بربوري دخاتير دومي مساك دولك قشاي يا حفيزك قدده او لفتيسو سكتاي وحانو كوراناي قدومي كوحيقينك قدده ديگانك ابشر عبد عسيز شيخ محمد او ايقاور بحيي سامينتا دو قيمها مامولك السومال لانو قيستي اداد كرير صور رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحن كدو بينا وحيابه إلى بشي فيبروري دعدو ينكي مغاردا كدعي دقينتي إيا قراعيستي إيا بربورنتي إيا اللينتي هيدنك كسو دولي برعو هرقيسة بورما إيا بربرا إيا قبلي ciidan kaasu hubka noocyadiisa kala duwan ee uu soo riday waa kuwa symbolladii laga soo qaaday halkan ay intoodi badnay taal hal qori marka laga reebo madaafiic baa ku jirta hoobiya ku jira basuuka ku jira qoriga biitan kale yiraahdaa ku jira rasaas kale oo kala duwan baa ku jirta hal qori uu baa ka maqan inta aad halka ka muuqata symbolladoodu waa ka maqan qoriga rocket kale yiraahdo BM ka isagana waa hayna gumucisi waa yaala waa ka halka ka muuqdo oo halka taayirka dhex yaala gumucisi waa yaal isagana hubka kan markaa wuxuu isugu jiraa madaafiic mortar iyo electric missiles ee kuwa kan la yiraahdo rocket ka ku weela BM ka uu isugu jiraa waxyeelada uu geystay waa la og yahay dad kun kor u dhaafay ayuu waxyeeleeyay wuxuu baabiyay ilaa 600 oo guri in ka badan buu baabiyay wuxuu baabiyay infrastructure-kii magaalada oo dhan buu baabiyay hadday dhaqtarradii noqoto hadday masaajidii noqoto hadday iskooladii noqoto hadday guriyihii shacabku deganaa tahay hadday tahay hadii meel kasta magaalada lightkeedii power station-nadii waxaas oo dhan waxyeelo u geystay maantana magaalada kala baro bar waa dansan yahay shacabkii magaalada deganaa waxaas uu ka qaxay waxaas uu ka qaxay halka yaala intani waa symbol laakiin magaalada qaybo ka mid ah ama intooda badani waa baaba'san yihiin marka waxyeeladaasa dalka ka dhacday ilaa bishii February intii loo gaaray duqayntaasi waa soconaysay wixii ka horeeyana
ciidan hubaysan ba magaalada dhex joogay ciidankaasu dad 40 ku dhawbu ku laayay magaalada gudaheeda oo in qoryaha darandooriga u dhaca lala dhacay dumar aruur iyo waayeel bay ahaayeen dadkaasu ay hore u laayeen ciidamadaasu arinta sababtay in dadkii deegaanka lahaa ay kacaan oo ku kacaan iyagoo aan awal baraali ka ahayn culayska soo wajahay baa sii xoojiyay maantana culayskii wuxuu marayaa in duqeyn magaalada banaankeeda laga soo duqeeyo in meel aan loo aaba yeelin in isbitaaladii dhaawaca dadkii ay soo dhaawaceen iyo ku ay yaalay ay duqeeyaan inay iskooladii duqeeyaan inay magaalada guriyihii kala duwanaa duqeeyaan inay goobihii cibaadada duqeeyaan inay meel la'aanay u aaba yeelin inay magaalada soo dhexdhigaan bay wadeen ilaa iyo bishii February intii ka horreysana Michigan baa lala dhacay dadka qoryaha boobayaasho sikaawe shilke iyo dhashiike iyo Brown 50 iyo qoryahan suuga iyo transistor la yiraahdo bay dadka la dhacay intii ka dambeysana duqeyntaas ay ka wadeen magaalada dhexdeeda wixii laga soo example ahaan looga soo qaaday way waxan aniga hadda hortayda yaala qorigan oo kale waa nooc kamida qoryaha hoobiyaha oo ka wuxuu geysan lahaa waa geystay qorigan oo kale waa jiib qayb kamida ay qaybtii goog jajabkii oo goog ay waa ka halka yaala waa qayb kamida oo qoriga jiibka la yiraahdo jiib weeye 105 baa la yiraahdaa een qorigan oo kale waa basuuke qayb kamida gumiciisi hore oo kala go'ay weeyaan isagana ayar gubti qaar baa nool oo waa kuwa qaar baa nool een ilaahay haduu ku reeyo kuwan oo kale iyakuna waa la mid weeye een nooc kale oo hadii la ku reeyo qoriga la yiraahdo isagana een hoobiyaha nooc kamida weeye qoriganina waa nooc kamida kii hore uu ka duwan yahay waad aragtaan oo isuma eka isumana leeka kuwan oo kale waa biitan gumucyadaas burburay oo qayb kamidihii ay ka soo hadhay waa kuwa waa biitan weeye een kuwan go'ay waa qoriga jiibka la yiraahdo weeye dad iyo dunyo wixii uu arko waa baabiyi jajabkiisina waa kaa jajabkaasa qayb qayb dadka wuxu yeelay oo baabiyey magaalada iyo dadkii deganaa waxa ka dhacay wax aan caadi ahayn weey waxaan caadi ahayn baa ka dhacay ilaa bishii February ilaa maanta oo bishii 25-keedii la joogo 26-keedii la joogo waxaas waa soconayeen maalin qura ma joogsan dadkan dhulka degana waa dad shacab ah shacab weey militaryna maaha ciidamo meel kale ka soo duulayna maaha waa dadkii shacabka ee deegaankan iska lahabays abaabulay meel uu gaadhaba xoogoodu way isdifaacayaan magaaladan iyagaa ka saaray colka soo galay ee soo duulay inta hadhayna iyagaa ka saaraya haddii alla idmo annagu waxaan tilmaamaynaa waxyeeladii ay geysteen hubka dadka rayidka mamnuuca ka ah inuu kaa yahay cid kastoo u baahantana sidaa loo tusayo arrinta annagu aanu ka hadlaynaa waa taas wixii dumi ay dumiyeen iyo wixii ay waxyeeleena saxaafaddu waa ay soo aragto kamaradaha ku jiraan dhakhtarradana waa booqdeen oo waa arkeen ama kuwa loo qaaday dadka ha noqdeen ama kuwa magaalada ha noqdeen way booqatay saxaafaddu waa aragtay dhulkay burburiyeen ee ay dhulka dhigeenna dhammaan waa soo duubeen waa arkeen hudheeladii ay baabiyeen aan waxba ka hadhin haddii dumin mooyaan wax dhulkii banaanaa mooy wax ka hadhay aan jirin waa soo arkeen gurigaana og ah kii gudiga ku shaqeynaysa gudihiisa duqeyntu waa ku dhacdo waa burburisay gudihiisa la arki doona oo la geli doona wixii ku soo dhacayna way ka muuqdaan oo wax la qarin kara maaha waxay doontaba ha noqotee annaku hawsha tani annakay nala gudboontahay laakiin dunida un waxaanu tusaynaa ciddii iyaka taageersanayd ama ku caawinaysay waxay samaynayaan waxay soo rideen iyo waxay geysteen waa kuwa annaga waxaana dhex yaalla annaga inoo taalla saanu xal ugu helo annaga bay inoo taalla muuse wuxuu yidhi maalin dhoweyto uu hadlay wuxuu yidhi 18-kii bisha May wuxuu yidhi joojinta dagaalka annaka furiheed haysana
joojintan anaga haysana furaheedi bilowgina anaga keenay waana ku tusaynaa iyadoo aan waqti fog ahayn inaannu soo afjarro dagaalka oo idan kugu qasabto meesha aan hore kugu la talinay inaad aado inay ku inaydan kugu qasabtaan ku tusaynaa waxaasi waa waxaan horyaal ciidamadiisa soo riday isaga amray cidii isaga iyo cidii ka hoosaysay amartay taliyaha ciidamadoodu ka mid yahay kambileysku ka mid yahay ka arimaha guduhu ka mid yahay ka xanaanada xooluhu ka mid yahay ka gaashaandhigu ka mid yahay intaas oo dhin waa ragii dambiyada ka geystay deegaanka kan weey dunidu waxay ka oransay ama sharciga caalamiga wuxuu ka oranayaa isaga u taal annaga waxaan dhex yaalaana annaka ino yaalin wixii ay soo rideen iyo waxay geysteen waa kuwa dhulka ay la dhaceen iyo dadka ay la geysteen saxaafada tilmaami doonto sheegi doonta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale waxaan indhahayga ku soo arkay baaxadda iyo xajmiga ay leeyihiin bamka iyo rasaasta lagu garaacay laascaanood halkani waa cusbitaalka weyn ee magaalada laascaanood waxa uu ka mid yahay meelaha ay bartilmaameedsadeen jabhadda asalam waxaanu idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u gaadheen iyo khasaaraha guud ee soo gaadhay cusbitaalka guud ee laascaanood isaga oo lagu dabiibayo dadkii banaanbaxayay ee somalilan ay iyaga laftigooda ku laysay maxay ayaad u hadlaysaan ayay haddana la soo eegteen duqeymo bartilmaameed ah kuwaasi oo lagu tilmaamay inay uga dan lahaayeen curyaamin bulsho iyo inay sii badiyaan khasaaraha waxaana halkan ka dhacay dhaawac noqday dhaawac kale dhakhtar u dadaalayay badbaadin ruux dhiiggeedu daadanayo oo isaga laftiisu meyd noqday kadib markii uu haleelay moondarka laga soo tuurayo buuraha dabadooda magacaygu waa iftaax abdi maxamed maamulaha guud ee isbitaalka weyn ee laascaanood xaalka naga dambeysa iyo meelo ka mid ah isbitaalka waa meelihii malaafiicdu ay ku soo dhaceen xilligii dagaalku socday ilaa iyo haddeertada uu dagaaladu ay socdaan ay ku soo dhacaan waxaa jira gobo badan oo isbitaalka ka mid ah oo ay soo gaadheen khasaare baaxadaad weynle oo aad ku arki kartaan indhihiinna ay ka mid tahay qoobta goobtan haddeer tagan oo ah goobtii milatariga goobta kale iga dambeysa oo ah goobtii kaydka dhiigga ee isbitaalka oo gebi ahaanba isna burburtay oo aan ka guurnay imika sidoo kale goobtan kale oo igu xigta waa qaybtii v i b-da ama bukaanjiifka oo ugu talagalnay iyona ay khasaare soo gaadhay waxaa jirta qeybo kale oo aysan haddeer kaamarada qaban oo ah qeybta hr-ka solar systemkii matoorada meel kastoo wax ka jireen macnihii dharaaqa isbitaalka inay damiyaan oo ay hakadgeliyaan shaqada isbitaalka waxaa jira khasaare soo gaaray dee naf iyo maalbale oo arki kartaan waxaa jiray ambalaasiyo iyagoo dhaawac marka keenaya ay kusoo bartilmaamsadeen oo ay ku dhacday halka isbitaalka hortiisa hal wiil baa ku dhintay ambalaasta markuusii sawtuul oo shaqalaha ambalaasta ahaa iyada laftirkeedii dhaawac baa gaadhay sawiradeeda yaro waa dunin muujin karna haddeer inkastoo ay ku maqantay shaqo oo ay soo qaadaso dadka feerala shaqaalo kale oo ka mid ah isbitaalka shaqaalihiisii laakiin dhaawacay soo gaadheen oo alxamdulilah ilaahay dee u sahlay laakiin iyagoo ay damacsanayaan inay dee qudha ka jaraan dad kaleoo marka jooya oo bukaan ah oo horey u jifay waxyeeladii ay ku gaadhsiiyey maraafiicda magaa ku garacyeen oo naloo keenay annaga iyagoo dib loo daaweynayo oo xaaladoodii lala tacaalay inay haddana marka ay kusoo dhaceen oo xaaladka ay sii galeen laakiin alxamdulilah aan ku guulaysanay inay dee ka biskoodaan nabaradii xaldarada ahaa ee ay soo gaadhsiiyeen maleeshiyeedka somalilan sidoo kale oxygiinta oo ah meesha keliya dee oxygiin hadda gobolka marka la yidhaahdo ka shaqaysa ama ay leedahay iyana ay mar gaadhsiiyeen dhaawac alxamdulilah haddeer ay noo shaqayso dib aanu hagaajisnay wax kastoo ay gaadhsiiyeen dhaawac ama ahaato magaalada ama ahaato isbitaalada waxaan kasii qaadanaa marba fircooni kale iyo inaan dee intii shaqadii aan kasii laba jibarno iyana ay isleeyihiin intaasay kaga ekaanaysaa oo macnihii waa way ka daalayaan laakiin waxaan u sheegay inaan daalayn oo shaqaalaha caafimaadku markastaba heegan buuxa u yihiin
كل خسارة أنت أصلاً بعد الخطوية حراءات مجموعة مغيا يعني بعض صحفة دروش تي في وقامي أقسم يوسف سعرديد شغالها قال الله صعدة لما أنت وهم العلمية وانصرام يا هو بعد نوع إذا قابك أي وحول الله يان مرافع ذني وحان حديد لسا ما ينسر أكيشة سرسرة مرافع ذا أقوانت في عنوله oo haatan iyagu difaaca kaga jira meel aan sidaas uga fogeyn taliska go'caade kadib markii ay dani ku qabatay hadda wadaan warwariyaha aanu warbixinta aanu siinaynaa waxa weeye xogaha su'aalaha weydiyeen warbixinta markaa aan bixinaa waxa weeyaan madaxweynaha imankan shabadan argagixisada ay duulaan ku timi laas aanood madaxweynaha ku ridayaan waa dhowr qaybood oo koobkooban دور كوكايبوت بركو ورغالو يكان 85 يو ورغالو يكان هوبي بغوليا لباسن شانتن بيسي يو بغوليا شان وحا صورها كارا هوبكا سو هوبدن يحي هوبكي روشكا دولت سوماليا كان عدد روشكا لغرحري موسى وحكى عن شباب وثرثر إسر نعيبة أيوه وضع لكن وحا ثرثر مياه كدوه في كويمي تماعيقة او كاني تلك هو سوماليان تو سوماليان وحبا هاي وحي انجريس قميسيو سميي شاء الله وحان رجينا سيدا قولا صاحب بطن إنا وقتك اللصنو dadkan oo meesha ku xareeyay ee ku baabbiinaya filaaqdiga ah sida ugu dhaqsaha badan ayaan u tirsireyna ka xogaga haray in ujeedadu waxay ahayd in ku dhamaadaan meesha waan sabar raaceyna go'aanka ay qaateen waan la qaadanay insha Allah waxaan rajaynaa kuwa ay leeyihiin inaanu dhawaan aan isku qabsano oo sida ay magaalada maasayd u burburiyeen kuwoodan inaan u burburino marka waxaan ku soo dhaweynayaa hadda warkii waa badiyay korreel tur reelaas aanu warbixintii maalintii hore taliyaha madaafiicdu uu yidhi si uu waadaysan go'aankaana anna waa la qaatay ee u ahayd mid dambe haddii idinku soo ridaan gacmaha lay kuyo anna maanta ka daba leeyahay anigoo ah saliyaha hooyayaasha 120-ka saliyahan uu iga sarreeyo oo ah madaxweyne kale tii uu bixiyey baan mid laag bixinayaa qorigooda meesha uu ka soo baxay meel ahayna beegsan mayna insha Allah hadii Allah ka dhigo kuwoodana burburiyeyna aakhirka ugu dambeeyana magaalada kooda baan soo qabsanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dumaasay iskaalka niga horeeyay hogaa warbixintan kooban wariyaasha noo yimid ee Yuusuf Sardiid iyo wariyaasha kale wada salaamayna wax fiican baad wadaan oo deegaankeena inaad raad raac ka reebtaan waxa dadkeena la dhacayo aad iyo aad baan ku bogaadinayaa waxa weeye wixii nina qoriga ridaya nina warku ridaya mustaqbalka waxa la idin ka rabaa dadkeenaas dacwad baa furan dadkeena waxa lagu garaacayo idinka raad raac ayda la idin ka rabaa waan idinku bogaadinayaa hawshaas aad wadaan markaan idhaahdo waxa magaalada lagu soo garaacayo magaalada hub kala gadisan ayaa lagu garaacayaa hubka kala gadisan nimankani waxay magaalada ku garaacaan waxa weeye noocyada quriyaha AR-5 waa ka mid 105 waa ka mid 130 waa ka mid qoriga tankiga saaran ee tankiga qoriga ku rakiban ugu badan ee magaalada ku soo ridaan waa qorigaas waa ka mid BM kan yareer ee jaqaqda deegaankan looga yaqaano ee gaariga wanajka saaran ee rokodka waa ka mid tradition mid leh waa ka mid oo 13 dhumaad soo saaran hub badan oo kala gadisan ayay dadka ku garaacayaan qoryahaasina waxna waxa weeye qoryihii hore ee dowladda Soomaaliya ay ka tagtay waxna waxa weeye wax dib ay nimankaasi waxna ay Jabuuti ka heleen
وحنا أي حلقي ومل الزناوي وهايستي إثيوبيا الصومالي اللي المدوى يقال يعني إثيوبيا بربرايا وحكت لك شيء هو فربضان أو درج إثيوبيا وش هذا مرجان فرقت قوة كله حل قاسي كراهان وقاته وتكت لك كرستان قرية كوبان نوي قرية بدن ما قريان هو بياش بقول اللاتن إيو أرد تو إيو أرد ون صدق قرنا وا راح يمجرد كراهان وكمد وقرية أوب بدن هذا يجيبوتي أي صوصي صي وحكى لك بوت سيسي حكم ذا قرية عن أنتر جراف كا أنتر جراف حالة هذا قرية رالا ذا له إزو يتر سبن يوح لما ذا قرية هاس أي تو هذا شبوت قرية كو عوسي دب كديب كا قرية هاس أو بدن أما سيكا أو قرية اللي هذا فردي كا ها هذا أما شلكا على بعض دومول ها هذا قرية أو بدن هذا شبوت أي بحسي dad kan lagu la dagaalamayo kuwaas ku jira marka waxa weeye sababta dagaalkan iyo garacistan ilaa ciidanku meel buu joogaa marka laba ciidan soo fadhiyaan meel buu joogaa ciidanku waxana waxa weeye dad shacab ah oo magaaladii jooga waxana waxa weeye ciidan soo fadhiya ama maleeshiyaad ha ahaado ama military ha ahaado ciidanka hore hor fadhiyay intii xabad soo dhaafiyaan bay shacabku garacayaan marka xabadaas waxa weeye dhul baanta doono iyo fiqishan iyo madhibaan dadka deegaanka degan yaa kulli cid la waayay miisaan guri ku dhuf ayay u rideen waxa ciidanka hore ku dhaca wax kooban laakiin daartaas ay arkayaan daartaas ay garacayaan waxay u garacayaan waxa weeye dadkaas muusa hadii afkiisa ka sheegayo wuxuu yiri deegaankuna waa Soomaaliland dadka joogana waxna waa leenana waxna ka qaxinana kala isku taasa keenaysa oo wax nacayb ah oo maartay ku talaalan nimankana ay kaga amar qaadanayaan Ilaahay baan wax dilaa wax Ilaahay ka soo mara dhinac oo cid ku dhici kara ma jirto hadii si xun loo dhimanayana iyaga daalimiin oo deegaankayaga nagu haysto inaannu inaannu ku marino ama maartay gacanta sare yeelano xaqan noo ayaa maartay ah inaanu deegaankayaga ka saarno nimankaas wax kaliita maanta garan maayo nin deegaankiisa nin isagoo kale sheeganayo yaa wax kaliita oo aan garanaya ma jirto dadkaasina dhimashadan aad uga badanaya dhaawacan aad uga badanaya mustaqbalkana deegaankooda iyaga waa xaq weyn kuwana meesha waxay u joogaan anigu waa ogahay waxaan ogahay inay amar ku joogaan oo ay in ciidankaas oo isagoo nool noqdo iyo ciidankaas oo meesha ku dhamaada muuse waxa u khayr badan in halka ku dhamaado sababtu waxa weeye hadii maanta uu ciidanka dib uga saaro deegaanadan yaa wuxuu aaminsan yahay oo maskaxdiisa ku dhacday in ciidankaasi uu isaga arqarad ku yahay marka halkaas ku haynaya halka cidii la rabay inay ku dhameysaan waynaga go'aankan Muuse waa la qaadanay insha Allahu ta'ala dadka iyagana waxaan wuxuu doono harido deegaankan annaga iska leh annaga Ilaahay nagu beeray annaga u hareyna xaqiiqadu waa taa waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo Muuse ama nimankaasi waxay yidhaahdeen waddankan Ingiriis baa noo calaamadeeyay tan Ingiriis anagu waa la dagaalanay deegaankan xorriyadiisa aanu leenahay kuwii isagu maxamiyadda ahaa ee nalaga ilaalinayayba ee Ingiriisko kale ahaa yaa balkii ha keeno Ingiriiskii annaga waxa nagu yidhaahay dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha aadanaha dhacdooyinka geeska bariga iyo bartamaha Afrika waxay dhamaantood qirsan yihiin in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay falal dambi oo waaweyn ka fuliyeen laascaanood kuwaasi oo isla xibtaabtankooda u imaan doono maalmo aan fogey Yuusuf Saxardiid warbaahinta caalamiga ah ee Darwish TV magaalada Laascaanood